السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ومعن حسن ومركلة إن له كسر وهذا برنامج كان حسابنا التكنولوجيا ده مانتا ولو حين هو قدرنا قيد أفراد يعني ما كجها لأن أراد الكمبيوتر كا وحن هراء وصل هاللي كمبيوتر كا أنت الصبح كار إنه شري وحلو يقال أنا لو ما تنا أنا استعمال إنه ديجيتال كاسو إنه سهل إنه كمبيوتر كا كوكا سكرنا حوا مهمة هذا ما هالكلام وحن كسر بنجيا معلومات سدى أركتان إن داتا أن إنفورميشن and wa macluumaad iyo warbixino. A display is an output device that visually conveys text, graphics and video information. And screenku wa qaybta muraayada ah ee soo saarta muqaalka. Waxa kale oo soo bandhigta sawirro iyo muqaalba. And sidoo kale screenka waxa kale loo yaqaan monitor, kaasoo noo ogolaanaya waxa ku jira systemka inaan ka daabano shaashada. And memory. Memory consists of electronic components that store instructions waiting to be executed and the data needed by those instructions. Memory go waxa uu ka kooban yahay qaybo wax lagu kayd kareysto oo aad dib ula soo bixi kartid marka aad u baahato. Laakiin hadii aad damiso computerka macluumaadkii uu ka baxaya, a computer keeps data, instructions and information on storage media. Computerku wuxuu kaydiyaa macluumaad, tilmaamo iyo waliba akhbaarad loo baahan yahay. Qaybtaas waxaa loo yaqaan storage media. Soo marka storage device-ku waxay duubtaa ama qortaa ama ku ogolaataa inaad dib u fiiriso macluumaadkii aad ku duubtay muddo hore ama mar dhowba. Waxyaalaha wax lagu kaydgareysto waxaa ka mid ah hard disk, solid state drive, USB flash drive, memory card, optical disk, iyo sidoo kale cloud storage. A browser is a software that enables users with an internet connection to access and view web pages on a computer or mobile device. A browser waa software u sahlaya qofka asagoo ku xiriirinaya qad inuu isticmaalo computer ama telefoonka. Social network encourages members to share their interests, ideas, stories, photos, music, and videos with other registered users. An online social network wuxuu dhiirigeliyaa macaamiisha si ay ula wadaagaan fikirkooda iyo muuqaalada macaamiishooda diiwaangashan. Digital safety and security. It is important that users protect their computers and mobile devices like virus and other malware, health concerns, environmental issues, privacy. Haddaba waxaa muhiim ah in qof kasta uu ka difaaco computerkiisa iyo waliba telefoonkiisa viruska iyo waliba waxyaalaha kale ee dhibka u keeni kara computerka ayada oo markaa isticmaalaya software sida Kaspersky iyo kuwa kale oo la mid ah.